ورينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برامج كان حاو أن قبرني الزوم كا وحنا وطل قلني بروب كتلغرام كا وحا كجرو إنك بدن لح بقل وقف تقار وصصو قلن تقار نوحي وصو قلن إنك فإيدستان آير دروبسك إيو حيالا عن سؤالي إن شاء الله مقال كان وحلقيا وإنا تدارت يوتيوب كا مكان دوبنا كدين هذا إنا هالكاس مركو وحاربنا marka hore intaan gudagelin qodobada airdropiska iyo waxyaabaha ayaan taas soo dhigeyno waxaan rabnaa inaan is update gareyno marka hore warming up aan kul ka soo bilaabno dadka aan la haysanin inaan ka daba geyno kadib qaybtana dhexe iyo qaybtana dambe aan meesha kala jinko kala sii jaan qaadno waxaan ka bilaabaynaa duulaana gaarsiiyo horta maxay tahay cryptocurrency sidoo kale waxaan ku sii xijinaynaa airdropiska waxay yihiin meeqay u kala baxaan meeqa airdrop ayaa jirto sidoo kale airdropka hadda anaga isticmaaleyno ma laga yaabo inaan weyno iyo inaan helno sababtan loo siinayo maxay tahay sidoo kale waxaan ugu jawaabaynaa su-aalaha isdaba taagan oo ah lacagahan oo anaga aan hadda raadinayno friiga aan ku qaadanayno sidee lacag ku noqonay ama xaggee lacagtas la keenaa oo lacagtan aanan sii doono sidoo kale ma jiraan lacago oo ana hore usoo dhigay ama aniga aan ka mid ahaado kii ka qayb qaatay oo la helay ama dhammaaday waqtigooda sidoo kale waxaan ka sii hadli doonaa lacagaha loo yaqaan meme coins iyo lacagaha yaryar ee soo baxo ee aan airdropiska lacagta lagu helo marka hore waxaan ka bilaabaynaa waa maxay cryptocurrency cryptocurrency sida uu ogsoon yahay waa lacag digital ah oo dunida caalamka wada aqoonsan yahay oo hadda loo ogolaaday in laga mid dhigo sektarka 12-aad ee maaliyadeed ee adduunka ka jira cryptocurrency-gana markii la fiiriyey oo kooxaha ku salaysan arrimaha maaliyadda ay fiiriyeen waxay ogaadeen inay xal u tahay in dunida loo baahan yahay cryptocurrency sababtoo ah 2008-dii adduunka waxaa ka dhacay economic crisis ayaa ka dhacay mana jirin wax la yidhaahdo smart contract ee hadda la isticmaalo cryptocurrency smart contract waxaa loo yaqaanaa tusaale adigu waxay heshiis la galaysaa qof guriga kala gadan rabtiin contract kala saxiixanaysiin oo waxaa kula saxiixanaysiin in gurigaas aad kaliibsan doontaan maalin hebel maalintii oo aan la gaarin aa qof guriga lahaa beec ka baxa qof kale oo kay iibsanaa ama qof kale lacag kula heshiina adigu beec kaaga baxa berri markii aad u timaado oo aad dhahdo gurigii beec diyaar u ahay isaga wuxuu ku leeyahay guriga waa iibiyo oo kalaan ka iibiyo laakiin cryptocurrency wuxuu ka diban tahay saas oo kale ama smart contract marka la dhaho haddii aad qof heshiis la gasho heshiiska ma ka bixi kartid oo heshiis saas ugu jiraysa oo sababtoo ah haddii coin aad iibsato oo qofkaasna coin uu haayo ama lacag aad haysato oo aad ku heshiisaan inaad kala iibsataan beeca ma ka bixi kartid asigana ma ka bixi karo taas waxaa loo yaqaanaa smart contract markaas kooxaha cilmiga oo financiga waxay dheer haddii ay bahashaan smart contract ee jir lahayd 2008-dii markii ay dhacaysay economic collapse xal badan u qaleedaa la dhahaa in wadan badan ay hoos u dhacaan dhaqaalahooda hadda dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa saameysay oo economic collapse-ga ah wadamada afrika oo lacagood aad hoose u dhaceen sababaha hoos u ridin waxaa ka mid ah bangiyada deynta siiyey iyo wadamada deynta ka qaatay beec uu baxay marka smart contract iyo cryptocurrency waxay noqon doonaan mustaqbalka waxyaabaha xal noqon doona in laga hortago dhaqaale burbur iyo sidoo kale dhaqaalaha hoos u dhaca sidaa wada ogsoonnahaa dunidu waxaa base u ah lacag dollarka marka lacag dollarka waxaa laga cabsi qabaa inay hoos u dhacdo wadamada fara badan waxay qaateen bitcoins hadda markii listig aad fiiriso oo wadamada bitcoinka haysto waa maraykanka ku jiro shiinaha ku jiro waxyaabaha lagu kala cararay waxay tahay economic collapse laga cabsanayaa oo dollarka waxaa dagaal kula jiro wadamada BRICS la dhahaa marka cryptocurrency-ga sababta loogu guurayo waa halkaas innaga soomaali ahaanna marka waxaan rabnaa inaan ku biirno dunidaas dhaqaaqadeed wadamada ka faa'iideysa cryptocurrency waxaa ka mid a eeshiyaanka iyo afrikaanta kale weliba nigeriyaanka innaga marka qeyb aan ka noqonno dhegahan u tagnaato twitterada halala socdo marka cryptocurrency-ga way ballaaran tahay lacag ugu weyn ee hadda la yaqaano waxaa waaye bitcoin labaadna waxaa ku jira ugu caansan ethereum saddexaadna waxaa soo galaayo USDT ama stable coins
lacagahan waxaa loo kala qaadaa afar qaybood. qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa major coins ama lacagaha waaweyn oo lagu kalsoonaan karo. kuwan waxaa loo yaqaanaa DeFi ama decentralized exchange finance. sidoo kale kuwa kale waxaa loo yaqaanaa game finance ama shirkadaha geemimka ka ganacsada sida Gala oo kale iyo shirkadaha geemimka sameeya. kuwa kalena waxaa loo yaqaanaa meme coins ama lacagaha yaryar. marka insha allah muuqaalkaas oo faahfaahsan waxaan samayn doonaa cashar waxaan diyaarinayaa cryptocurrency-ga wuxuu yahay, meelaha laga ganacsado, qaababka loo fiiriyo, websaydada lagu ogaado, lacagahana inay dhacsan yihiin, inay kacsan yihiin. muuqaal faahfaahsan oo free ah oo koorso boqolkiiba boqol ah oo insha allah wax badan aad ka fahmi doontaan. hadda meel dhex imarayso isbuucii soo socda insha allah waa soo fasixi doonaa youtube-ka soo dhigaa. wax lacag lagaa marabo, mal isdibagelin lagaa marabo. insha allah ka faa'iidayso wacan. marka aan soo dhaadhaco dulucda mowduuceena caawa waa airdrop. marka lacagaha hadda oo dunidaas hirgalay sida bitcoin oo kale, mar ayay waxay ahaan jirtay airdrop. sidee ku ahaan jirtay airdrop? waxay ku ahaan jirtay bitcoin waxaa la sameeyey 2009-kii. 2009-kiina qaab free ayaa lagu kala qaadanayay oo flash ayaa lagu kala shubanayay oo ma jirin exchange lacagta cryptocurrency ama bitcoin-ka haayo ama lagu kala ganacsado, ma jirin. markaas dadkii sameeyey iyo asxaabta flasha lagu kala qaybsaday waxaa loo yaqaanaa web 3 oo offline ah. ilaa iyo hadda way shaqaysaa oo way jirtaa, qof kastana wuu samaysan karaa. sida waxaa ka mid ah metamask oo kale, iyo solflare, iyo sidoo kale waladidan oo loo yaqaano web 3, kuwaas flash ayaa ku shuban kartaa. xilligaas ma jirin kuwan exchange-yada waaweynka ah. qof walba saaxiibkiisa ugu dhow ayuu wuxuu siiyey intii uu awoodi karo oo bitcoin ah. dunida markii la kala qaybsaday 2011-kii lacagtii aadaa loo bartay, exchange-yo fara badan ayaa la sameeyey. markii meesha lasoo geliyey waxaa la ogaaday in xalka dunida u baahna uu yahay bitcoin iyo cryptocurrency. marka anaga hadda waxaan maalmahan wada qaybsannaa ama aan helnaa waxay tahay airdrop ayaan qaadanaa. airdrop-yadan horta magac airdrop sidiisa muxuu yahay? airdrop wuxuu yahay erayga airdrop wuxuu ka yimaaday wax samada laga soo tuuro oo ama diyaarad soo xorto ama qof aadan garanayn oo kuu soo tuuro, laakiin meesha ku dhacay adina aadan aqoonin. ama badda ku dhici karaa, ama meel banaan ku dhici karaa, ama guri kugiisa fuuli karaa, ama guriga kusoo dhici karaa. marka erayagaas meesha laga soo qaaday airdrop, dunida marka qof walba kusoo biiraayo lacagtaas free-ga ah, adigu marka waxbaa ku reebi kara marka, ama maalmaha qaar ka caajisi kartaa, ama eligibility ku dhaceysaa. lacag walba waxay leedahay eligibility dadka lagu control ama dadka lagu siiyo. marka eligibility-ga marka shirkada ira iskale anaga ma ka damaanan qaadi karno. tusaale airdrop oo kale diyaarada kor laga soo tuuro falastiin oo kale darar airdrop loo tuuray oo cunay ku jirto airdrop-kaas marka gurigiisa ku dhaca saa raadsanaa way soconay meel banaan, marar qaar ka xeebta ku dhaceysaa adaa raadsanaysa. marka waxaa laga yaabaa marar qaar airdrop-kii aada dabagashay in baasta uu keliya kaaga soo baxdo ama ay kaaga soo baxdo adeeg uu keliya. marka airdrop waa sidaas oo kale. marka waxaa laga yaabaa adigoo juhdi badan bixiyey oo waqti badan geliyey inaad weyso ama eligibility-ga ku dhacdo. hadda tusaale waxaa ka mid a lacagtii daraad aan naseegtay oo loo yaqaano Jane. Jane markaan eligibility-geeda ku dhacnay, cilmi eel sameyno. tusaale xilli dambe ayaan galnay oo maalinta aan gelayna waxay ahayd mar ay sii dhammaanaysay ahayd. markii ugu dambeysa walada aan ku xirin dadaalka aan sameyn karna waan sameynay, waxaana la unfortunately xeerkii loo gabo ma gaarin. xeerkii la rabo waxay ahayd 10,000 oo inaad haysatid iyo 100,000 inaad haysatid iyo sidoo kale inaad hal dayman haysatid. shuruudihii marka ma buuxinin. hadda marka aniga waxaan haysanaa in ka badan 25 airdrops. qaar waa bots oo telegram ah, qaarna waa applications. marka hadda si brief leh waxaan u dulmari doonaa lacagaha hadda airdrops-ka aan haysano. qaarkood waxaa jira dad fara badan oo soo galo oo aan ka faa'iidaysan, meel la galgala ayaa jiro. kow ayaan kasoo bilaabanay insha allah ilaa ika ugu dambeeyo. waxaa laga yaaba meelo qaar qaar oo aad seegtay inaad caawa aragtay insha allah oo aad ka faa'iidaystid.
انت كولك اد كجرتو وحان كا عبسنا انا تليفون كاغا سي فروتو او اد محل دي جري لا سقط وحان كو شرحايو ان اد غشي او لغا يابو حدا دا غلين كا فايديسو حدا غشنا وا غشنا ميل اصل لي فايديسنا marka airdrop iska marka oo muhiimada aan saarin anaga waxa waay xaqii laga keenaa marka lacagta wanaagsan la siinayo lacagta anana la siinayo waxa laga keenaa shirkadaha airdrop ka bixinaya horta airdrop qof kasta uu sameyn kara coin qof kasta uu sameyn kara laakiin exchange ma keeni karto qof kasta exchange ma keeni karo sababtu uu keeni karo waxa waay waxa lagu wajinaa inta coin aad sameysay waa inaad haysataa lacagteeda عبد الرحمن اوتي سكار تصالي وحات شاكت ان لقاطي هل بليون او اير دروبس اه شاكت جنجي مركا ادجينيسي سؤال اللي ودينا وحتى استبس المرسينا لعل هدي لعجان كوينز كذبك هايستو ايضا عند مانتو وذا كذاب لعج مو هايسان اما لعج مو هيلكرتان ama investors dam investors badan ma yistir oo dib idinka kaalmeyn doon su'aalahaas waa la imaanaa waaragte meesha la yiraahdo dex cleaner meel la jirto website oo lacagaha meme coins iyo lacag badan soo dhigo lacagahaas markii la soo dhigo maalmo waa qarxaan qaar saacad ku qarxo marka lacagta iska samay ma aha shuruudaha ka horreeya sababta maxaa laga sabanaa hadana marka in lacagta airdrop iska la siiyo maxaa laga faa'iida تصال هذا همستر كومبات اي تابك سوق هذا هنا وهي هستان دد كبدن سدن مليون او فلوريس اما تاغير يال او كوينز كود هستان دد كاسترد بدن مركا وهي سمينه سمعت اي وهي سمينه لعقتودا مركي اي انفستريس او بندغان ان لعقت انت بدن اي هستان سوق لعق وهي سوق او والي اه تصال دد وهي وهي دنين هيان ان اي اركان لعق كوميونيتي بدن هيستو وحكا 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 سؤالك مدى كانت سوق هذا كرنا بيبا كوين سوكلا بيبا يدوج كوين كالين في عنا كجران لو هيك سو سريان وليبو لعقا فربض اووين اي كسريان اي كالما هو قلب حين كالما امرك اللعايا كوين سوكا كجران وحكو حرم تهي انت البليين اللي سوق جشت ام ماركت كاب العقد كجرت ماشا اي كتر جميسا انا اي امرك لعقا هاد اقاضان انو واحد نوضي سبان هاي وحي تهي ان كوميونيتي احيوجين oo community-ga aan noqono dadka oo kor u qaadaya qof walbana waxaa ku boorinaa lacagahan airdrop aan soo dhigaayo inuu dadaal fiican geliyo adiga lacagtan waqti badan geli lacag ka marabto waqti si waxaa laga yaabaa lacagtiiba maalintiiba inaa hal saac ama daqiiqad aad siisid tusaalaha mister ugu badan mister waxaa la soo galaa habeenkii hal milyan la qaataa galabtii waxaa la qaataa shan milyan lixdaas milyan misaa lagaaga baahan yahay انت كلا دراها كلا راحو تاب سواب وكلا وحالا قاتا لين هلع قيمت وحا كجرتا او انرجي اما بوستي كجرتا فلا لواس عبا لقاتا او كلية هذا لواس قا دراها كلا راحو مركا هادي الليبل في عن سو جارتي وحا نقوني سا ددكا او الجبيلتي مركا نكبلا بها تاب سواب وكلا الليبل يكال الليبل الليبل ون الا اي الليبل تين عجت او هل بلين لقاران marka hadii aad hal bilyan gaarto jaa eligibility ku jirta hatta hadii aad 100 milyan gaarto dadka la sii doono waa ka mid tahay hadii la kana ka caajisid taabis waabo kale oo aad hal milyan ku iman qabto oo 10 milyan maalas aad u wareegato dadka dhici doona ka mid tahay budo wagi doona horta taabis waabo kale haddana waxa ku sii xigo lacag la yiraahdo pixel kale pixel first hadda pixel first waxay taalaa exchange la yiraahdo bybit airdrop ma loo qaadanayaa hadaya fiirinay waxa ku qorneyd in 3 days ay dhiman tahay in airdrop ka la qaato marka airdrop ka hada bybit ay bixinayso waa qaybta lacagta waa horumarsanaysa bare market ahaan u sii gadanay marka waxaan sameynaynaa marka waxa waa pixel tab hamster bloom iyo white bunny intaas xog hala saaro meel lagu qabto lacagaha oo muhiimka ah oo soo kacaayo oo aan is leeyahay aada loo hadlayo suuqa kuwaas xoog hala saaxiib insha allah midda koowaad aan ka soo bilaabo oo kore taabi swaabka
waxaa laga yaabaa meelo aadan gelin oo aadan fiirfiirinin inaad caawa kula fiirfiiriyo oo aad ka faa'iidaysato. maalintii ugu horreysa aniga koowaad waxaan soo dhignay waxa ugu horreeya tabs waa waxayna ku jirtaa kaalinta koowaad qaybta waxay saaran tahay binka oo telegramkeena. marka tabs waa markii aad soo furtid weliba video waxaa jiray oo aan ku sharxay aniga oo aan ku faahfaahiyey. تاب شو بقى صفر تو قفل بتاب صفر تو تاب شو بقى مكيل جوجو تسكيه ده لقاه ربو ومهم كأنه في غرنيسد وحكم إذا ماشي لحقك قرن تاي تاب وحكوب بيعصمها يوم إنرجي لحق طاب سنة تاسوا قدام السنة هدارت وصل لها فكرتها لكن وقيمة هذا كو كردي قيمتك اللي كوحك تو وبوستي مرقى قيمت بوستي وحكو جرت قيمت كوري وطابين قلو إيه تانكي إنا تانكي بحسطو إنا قلو قلو مرقى فايد أولين وحاواي سدح مرة ما لنتم يقول قولي هاي وأنا هلع واي وشاشتها موقع كده وسبدلها waa bubsiine marka shanta far hal mar ku garaacay halka gacan shanta farood hal mar dhuube waa ku garaacay lacag badanaa yeelay marka waxaa laga yaabaa inaad 100 kun xamal ha maraysid qayb ku xigta waa full tangi saddex mara lagu ogol yahay inaad isticmaashid tangigina waa qaybta hoose waa ku dhufsanaysaa waa buuxsanay waa ku dhufsanay marka maalin walba marka wax soo dhigeen hadda waxay bilaabeen tabs waab qaybta taskiga inay wax soo geliyaan adiga marka qayb taski ka faa'iideyso oo waxaaga qaado sida video maanta soo dhigin oo kale sida ugu faa'iideysan lahayd intaas waa tabs waab waxaa ku xigta hamista kombaa hamista kombaa ee wafuu dahay video sharxan oo waxaa soo dhigaa sidii maliga ku qaadan lahayd waa dhibic xariijin xariijin iyo dhibic sidee ku ogaanaysay u qoreen marka xariijinta dhibicdaas sawir ahaana waxa uu soo dhigay telegramka qaybta meediyaha gal sawirka cad oo a b c dhibic dhibic qorantaa waa maalinta aan soo dhigo a b c da qabso ka fiirso midda ku sii xigta oo muhiimka waxa waa bloom dad badan oo haysanaa jiro haddii aadan haysanin linkiga waa soo dhigaa halkan dadka qaar uu haystaa jiro uu ka faa'iideysta bloomkan xoogaa la saaro ha noqonin qof ku dhaco eligibility pixel firstiga isagana waxaa lagu xiranaa wallet walletkaa ku xiro iskana fiiri daily maalintaa qaado weliba maalin waxaa soo dhigay sidii lagu kordhin lahaa dailiga lacagta aad qaadanaysid. Ta saddexaad waa dotcoin. Dotcoin waxay samaynaysaa lacag ay u magac dareen BTC waxayna rabaan in la tartamaan BTC ama Bitcoin waxayna dhaheen in ay lacagtaada la qaadan wayo coiniska inay ku bedeli doonaan lacagta BTC. adigu marka DTC qiimaha lagu furi doono ma taqaanid laakiin tan sii badso in la badsado aragtaa waa aragtay aan malayna gagaracashada halkii saac mara kusoo laabaneen. midda kale aan kusii xijinaa iyadana waxay noqonaysaa yescoin. yescoin waa laba lacag midna waa cadaan oo calaamada waxay wadataa sida nood coin wadataa midna waa jaale. midda jaalaha ayaa hadda shirkada ton la yidhaahdo heshiis la wada galeen weliba twitterkay soo dhigeen waxay dhaheen yeesta oo jaalaha ee nuucaane ayaa blue jinkeena kusoo biirtay taas marka ana waa yes jiray hadda xoogaa saara yes coinkaas marka xitaa haddii aadan qaadan karin
dheyigeeda qaado, qaybta waxay ku jirtaa inkay ku jirtaa dheyligaas qaado. Waa nuuc kale, maalin kasta waa 4 kun, 2 kun, 3 kun. Waa okay. Waxaan ku sii xijinaynaa margin. Margin lacagta la yiraahdo airdropkaas waxay maalgeliyeen shirka dhacay dubai miyaama talyaaniga, ay maalgeliyeen iyaga sponsorka ahaa shirka. Waxaa lagu hadlayay block genius, lagu hadlayay iyo cryptocurrency. Marka meeshaas kasoo arkay loogadooda xagga kasoo qaada markani. Sidoo kale hold coin waxa laga faa'iidaysto. Hold coin waa celinay oo keliya waxa kusoo galaayo coiniska aada u baahan tahay dhibic dhibic. Qaybta taskiga, lacag walba waa soo dhigo, waa inaad ka fiirisaa taskiga telegramkooda, twitterkooda, iyo intaas kala booqane. Adi marka xeeladan suubiya, xeeladaas suubi kartaa. Haddii twitterada ay kaabateen oo followgooda kaabateen, sidaa la telegram kaabatay, lacagaha muhiimka ah twitteradooda la booqdaa. Kuwa kale lama follow gareeyo, waa la waawiyaa, waa la soo laabtaa oo kaliya. Lacagta ku xigta waxaa ka dhiganaa Wacoin ama W coin. W coin popularity badan ay haystaan wadamo fara badan laga aaminsan yahay, xitaa heer waxay gaareen in ay sidii baalka jirka dadka ay marsadaan, waxaa lagu yaqaan tattoo, tattoo ahaan ay u marsadeen gaalada. Hadda lacagta noo dhammaatay oo aan sugeyno in airdrop aan ku helno waa Aqua Protocol. Aqua Protocol shalay miyaa saaka ay waxay soo dhigeen in airdrop uu dib u dhacay, waxa kadibna maalmo kadibna ay soo deyi doonaan insha allah, laakiin wararka lala socdo waa sugeynaa. Ada taski ajra dhaheen iyo eligibility-ga waxa ay dhihi doonaan lama yaqaano, laakiin waxa war sugeynaa. Waxaa ku sii xigto time farm. Time farm oo kale shaqo badan kaama rabto. Qaybta farma kulufanaysaa hoose lacagtaada qaadane, haddana start farm aa leedahay, wuu kuu diyaarinaa 7 saac kadib soo laabane waxaagaa qaadanay. Waxa ku sii xigo CEX. CEX Power Tab isagana shaqo kaamarabiyo, isagaa kuu diyaarinaayo, waa taabsanay claim aa leedahay, haddana start farm aa leedahay. Ha iloobin laakiin markaa qaatina start farming dhahdid. CEX ne haddaa qof cazuunto, dadka aad cazuunto waxay shaqeeyaan bersentiya ku leedahay, iyo waxa lagama goynayo laakiin bersentiya lagu siinaya. Waxaan soo dhigay hadda ugu dambey maanta waxaa waa Tondrib. Tondrib isagaa kuu diyaarinaayo, bii ahaan oo diyaarinaa 5 daqiiqo mar oo diyaarinaa, adeeda jaanis heli kartid marka claim aa leedahay, kadib dib u soo bilaabaa. Marka lacagaha high popularity waxaa kamid kale Katizen. Katizen marka qaab loo ciyaaraa jiro, muuqaala kasoo sameeyey waa ididgareynoya, waa soo dhigaa YouTube insha allah. Qaab trigger ku jirto oo lasugu aadiyey nyaanyuuraha ama bisadaha, qaab lasugu aadiyaa jiro insha allah, muuqaala ku diyaarinaa. Katizen muhiim waa sababto ah Free Fire haystaan telegramka, twitterka Free Fire haystaan, in Free Fire haysid ma dhib yara, sababto ah waxaad sheeganaysaa inaad tahay lacag weliba shaqo badaa la iska rabaa inaad prevention. Bambi oo kale tiyaday aan suuday ugu dambeysay, iyadana meelo badan kusoo arkay oo laga xayeysiinayay weliba waxyaa imaal geliyina ku arkay, stage badan ay maruusaa, stage ugu dambeynaysa malasa ayay sheegeen. Laakiin Free Fire maaysan TikTok-ga, maxaa la jiray Telegram-ka, kuwaas laakiin muhiim waa. Midda kale oo aan ugu dambeysiinayay oo aan soo dhigay xalay oo aan ugu hadlay oo aan dhaa Elon Musk ayaa hadalahay waa White Bunny. White Bunny Elon Musk muu soo dhigay, sidoo kale sawirka Tesla gaarigeeda isticmaala weyn, waxaa laga yaabaa bal inay xiriir ka dhexeeyaan. Ninkaasna waa nin waalan, marka waxaa laga yaabaa inuu asiga xiriir ku leeyahay, laakiin waa loo badinaa sababtoo markay Tesla uu dhexarkay oo Twitterkiisana uu soo dhigay White Bunny is singing somewhere, isagaa loo taxarqay, isagaa loo xiriiriyey macnaha uu leeyahay. Su-aasha kale oo inaan ka jawaabna aan u baahanaa waxay tahay, horta airdrop iskan oo aan free ku helayno ma jiraan
kuwo lacag ah. Waxaan ku arkay telegramida ama twitterada qaar ama tiktok aan ku arkay dad dhahayo airdropiskan lacag gabo, muuqaala ka sameeyey uu iga halaabay, laakiin dibba usoo celinaya insha allah. Waxaa jirto exchange la yiraahdo Bybit, wuxuu leeyahay qayb bre market la yiraahdo. Qaybtaas bre marketka waa sida airdrop oo kale, lacagaa waxaa badanaysaa qiimo yar ama qiimo badan. Tusaale, lacagaa qiimadu kala duwan yihiin. Hadda notecoin oo kale 0.001 kala gadanaya, laakiin suuq waxa kusoo gashay hal eber soddon iyo xoogaa kusoo gashay, meesha waxbaa laga faa'iiday. Laakiin waxaa jiro lacago qiimihii aad gudata qiimo ka hoos kusoo baxay, adi marka ma damaanad qaadi kartid. Airdropkaas oo kale riski waa, sababtoo ah lacagta kugudata mara qaarna la fiis u gashaa laga yaabaa oo muddo badan aad susid. Marka airdropiskaas waa ka deeriya aniga, nasiibkaa ku tijaabinaya waa. Marka haddii aad aragtid iyadoo 00 marayso waad gadan kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa. Qodobka kale oo aan rabin kaadla wuxuu ahaa hadda airdropiskaan ahaydna friiga waxaa ka mid a buy network iyo sidoo kale applicationada waaya buy network BNB iyo sidoo kale waxaa ka mid a mid mar dhow aan soo dhigay oo loo yaqaano Sunwave. Sunwavetaas waxaa xiriir la leh ama soo saaray ice coin ama ice open network. Ice open network waxay ka mid tahay lacaga aniga aan free ku helay oo waqtigooda dhammaaday, application ahaan loo isticmaalayay. Xataa youtube aan soo dhigay 3 bil koor ayay ahayd airdropkeeda waa la sugooyaa, way xireen lacagtii. 6 bilad ku xujeeyeen, 6 bilad 3 bilaa ka dhiman lacagtada, weli qiime yeelatay. Shan lagu furay, lacaga badan ay gubeen. Hadda faa'iido badan laga sugaa. Sidoo kale lacagii naga xirmay ee dhammaaday airdropka waxaa ka mid a over protocol mid la dhahayo oo asxaab badan ay ka faa'iideysteen. Over protocolkaas hadda caawa waxay soo dhigeen, mise xalay soo dhigeen maleynaa, war ay dhahayaan waxaa dib noogu dhacay in application oo fiican ama wallet fiican oo lacagii lagu shubto ayaan heshiis kula jirnaa, dulqaadka hala badiyo. Waan ka warsugeynaa talaada iyo bakoyas. Midda kale BNB and buy network. Buy network waxaa jiray dad youtube-ka ka soo duuba video oo dhahay scam waan oo lacag yaas gelinin dhahay. Buy network lacag lama gelin, lama gabo. Buy network free lagu kala qaataa, waa furanaysaa asxaaba azuumi maalin walbo 4 saac kadib kudhusanaysaa hal xabaa helay. Inaad heshana way adag tahay buy network, sababtoo ah hadda aniga waxaan ku jiraa umaleynaa 9 bil muddo ku dhow 97 xabaa haystaa, 100 ka yara haystaa. Inta hadda lii ogol yahay inaad iska gado ama biryada soo baxda ay iibsan karo waa 35 xabo. Inta kale waxay iga xaniban tahay invitation ama dadkii aan keenay inay isdiiwaangeliyaan ay xayiran tahay. Dadkaas inay isdiiwaangeliyaanne waxaa ka xigto inuu qofkii 30 xabo helo. Marka 30 xabo heshidaaba adag, muddo barbadan ay qaadaneen. Marka buy network waa free, qofkii ku sheekeeyey oo dhahay buy network scam waaye iyo lacag sii khasaarin iyo qabar mooguba, buy network waxay noqon doontaa lacagta lacagaha. Muuqaal aan ku sharxayaa jirto youtube aan soo dhigay buy network qofkii haysto wuxuu noqon doonaa qof bitcoin haysta. Xumaan waa muhiim, kuwan kale bitcoin wuu boodi karaa, laakiin taas waxa weye skuur wa. Hadda aniga 30 xabo aan huba haysto, 30-kaas xabo waa huba. Waxaan aqaanaa wiilal fara badan oo saaxiibanahay 19,000 xabo haysto oo 2,100 kusoo galeen 19,000 2,900 gadaa ku jiri ya qofkaas. Hadda hadduu waa gadaa odho suuq madow gadaa odho taajir waa, laakiin waxa uu roon masan gadin. Markaa laga faa'iideysto buy networkaas waa application waaye la degsanayo qaab kale sii rajgarayn waa soo dhigo youtube-ka hala soo faa'iideysto. Haddii uu ku weydiiyo invitation code-kane waa soo dhigay youtube dhexyaala asigana halaga faa'iideysto. Aniga waxaan soo dhigaya telegram-ka waa free, cid lacag kaarata maa ka faa'iideyso. Haddaa lacagta lacag keeshan alaa kuu calfo ilaa anagu kulu jiraa aniga lacagta anima samaynin faa'iido doon makaa ii
wixii aniga aan wada helno aan wada qaadano aan wada qaybsano insha allah. Gabagabadii waxaan leenahay wuxuu ahaa eedrab kaliya waalid ku xirashada ha iloobin. Lacagaha qaar waladkooda furan in walad lagu xiran karo, tusaale hadda ha mister oo kale walad waa lagu xiran karaa, yes coin oo kale jaalaha walad waa lagu xiran karaa, pixel walad waa lagu xiran karaa, waladadaada ku xiran. Haddii lacala ay xaaladdu xumaato si waxaaga day istaagaan waladkaa kugu xirnaado. Tan kale aanka digaya waxay tahay telegramkaas ka tirin maalmahan kood masoo dhacayo Soomaaliya qofkii joogay, hadaa telegram ka tirtid waa ahaatay, sababtoo ah hadii telegram tirtid lacagiina faray kaaga baxeen. Sida hore ugu digayne hal telegram oo laba lambar lagu isticmaalay haleyska dhaafo, ama laba lambar hal telegram lagu isticmaalay haleyska dhaafo, waxaaga hal xabbi iimaanso xeoga saar tartiib ku soco. Midda kale aan gadigaya waxay tahay waalidku isku xiranaayo, saaxiibkaaga wuxuu kuleeyahay saaxiib waalidkaa ugu xir, ha ka yeelin nin walba waalidkiisa ku xirto. Waxaan ugu dambeysiinaa insha allah su-aalihiina furaa dadka su-aalaha waa qaybsana insha allah. Airdrop iskaa qaar waxaa jiro oo hadda qiimeer lagu gadan karo. Maalmihii ugu horreeyay hadda aan gruubka aan samaynaynay waxaan samayn jirnay trade life ah oo lacagaha meme coin iska cusub aan lacaga gashanaynay isla markiina kala bixinay, waxay ahayd meme scalper aan ahayn. Barnaamijka hadii uu bilaabi doona insha allah, marka hore qaabka lasii diiwaan geliyo iyo waxyaabahaas waa soo sharaxnay, youtube soo dhignay, habeenku soo xigan aan bilaabayno insha allah. Waarma waa samaynaynaa qof lacag soo diyaarsado, aan lacag kaa marabo isdiiwaan gelin kaa marabo, waxaaga lacagtaa adag gasho markay faa'iido ku noqoto gado, waladka waa kugu jirtaa laakiin waa kuu faa'iideynaa. Waxaan gadan jirna marka meme coins yaryara gadanaynay oo raqiisa oo soo baxay, laakiin aan soo xaqiijina boqolkiiba boqol oo la isku halayn karo, laakiin crypto mar walba la isku halayn karo, waa hay riski hay reward lahaa aniga. Laakiin waxaan sameynaynaa inta kalsoonideen ay tahay inaan xaqiijino $5, $1, $3, $4 aan gashanay. Hadhow marka waxaan aragnay times 3, times 5, times 6 ay noqoneen, marka adigu waa ka faa'iideysan kartaa insha allah. Live gooniya u sameynaynaa oo trade life ah oo aad fiirsanaysid lacagta saxda iyo lacagta xun iyo lacagta fiican aad ku trade garayn kartid. Waxyaabaha u baahan tahay oo necessary-gina waa kuma soo sheegi doonaa insha allah. Gabagabadii iyo guntii, marka airdrop scan hadda waxa ugu soo horeeyo oo aan soo dhigeeno oo muddadii la og yahay waa TabSwap 1 July-na balamiyeen, waxa ugu dambeysay 30 May-na balamiyeen oo lasoo dhaafay waa sugeyna habeenkii anagoo diyaar garownay 29 May waxay soo qoreen diba u dhignay ilaa iyo 1 July. Qeeren oo ahayd ana hadda 21 milyan haystaa, markaas hal milyan haystay waan ku qanacsan lakiin malin, laakiin hadda 20 milyan ta kuma qanacsan, marka iimaankii aan sii baxay. Lacagtaas hadda taab swaab waqtiga saxda ee la og yahay oo 1 July ah ayaan hubnaa. Inta kale laki July waa la leeyahay, laakiin taas waa la hubaa, ma laga yaabaa inay dib u dhacdo marka. Haa, lacagahan oo airdropiska ah, tusaale waxaan kaaga soo qaadaa node coin oo kale. Node coin hadda ogtahay sida hadda TabSwap loo taabsanayo ahayd, waxaa loo yaqaanay bota ee loo yaqaanay wadamada aada loogu faa'iideystay waxaa kamid Eritrea, Nigeria iyo Indonesia, aada ugu faa'iideen wayna ka faa'iideysteen. Lacagtaas marka 3 bilood dib loo dhigay, muddaa la qabanaa diba loo dhigaan, muddaa la qabanaa dadka qeer wixi gaara ee caayaanay gaarayan xataa ee dhahaan war waxaan been waaye dhahaan. Haddana markii exchange la keenay farming la diinaa waxa la dhahaayo, farming kaas waxaa loo yaqaanaa
بولينج الو يقان ايضا مركب فارمينكي مركي اللي جليه هذا دي ولا دقيقة لو مالين على قبطي دي ولا سي دقيقة صدح مال دي ولا سي دقيقة اسبوع وحاول ملايين حل بلا تدوري تكل تدوري جنان ضد كم يروح يدهن واسكام ووقت لهم سواي قال ده هاي مركب العجان هذه دي بلا دقيقة عند القاضنو انا جانا انكسي في ايدي السنة العجان سي الروسنو su'aalaha marka soo laabta mar walba oo commentiga facebook-ga ama tiktok-ga ama youtube-ga soo dhigo waxaa ka mid ah waxaan waqti haysaa lumin ma la bixi karaa ahe goormee la baxaa xadiga ma la bixi karaa intee ku shubanaa su'aalahaas qofka ka dhex buuxiso ma fahamsana waxa in mustaqbalka lacag laga heli karo iyo sidoo kale in wax lacag noqdo inay jiraan qof fahmi kara bis aa waqti siinaayo adiga marka waxaan lacag kaa rabin oo koronto ka rabin oo marka inta tog baa fiirsan lahaydee waqti gaagsi oo xarka siisid maalinka lacag noqotan aa ka faa'iidaysid maalinka weysa aa ka socotid sababtoo cashar aad ka baratay wax guusaya airdrop taski waxyaaba badan aa faa'iiday waladaa baratay waxyaaba badan kugu saa'iidaay waxba khasaarin adigu wax lee ku baratay marka waxaa idin leeyahay ani airdrops aan soo arko waa idin keenaa gruubkaas soo dhigaa sidoo kale waxaa iska ilaalisiin in gruupka link la soo dhigo linka laga ilaaliyo iyo sawirada laga ilaaliyo marka xagab soo gagabeynaa wixaan soo xusuustan dibo ugu soo dari doonaa qayb su'aalaha furan insha allah qofkii su'aal qabo gacanta ha taagto waa siinan insha allah waqtigiina waxaa rabnaa soo koobno waqtiga waanu ugu yar yahay su'aalana la soo koobo qofkii su'aal qabo gacanta ha taagto marka ويا أحمد اللولي أستاذ أنا سؤال قوي سؤال شنو هو حوالي كون كان عمر هذا تابع سؤال في شيء يسيت يعني مو حجت العك وعدي تدي أجر تدي الوصينا ما جت مسوي أنت هاي ستون بالوصينا يعني نو أما سنتاي لو سألنا عبتها ماي ماي سير سيرش كليو ان هبتا بسوابكا لعجها سيدا هدا وشاغل ولا ودا قادن ويا هدا وحديد ما جرتو لكن وحا لغا ان ايغا شروطها بدلانو اي دهان دو ساره كوين عسو سمينايان وخي ليين هلكا هيس كوين وخا او دغما 10 حبه او تابس واب اه هيش اديغا اما 100 حبه او نوع عاصه كريتيريا يالي ما كرو لكن هدا وحا الحقيقي in kooda July ee soo bixi doonto nin walba intaas u haysto hadda asxaabta qaar oo waxa ka mid ah oo gruupka ku jiraan lacagta la wajibaartay mar waxa jirta lacag times x ku qornaa jirtay oo toon la gadanayo asxaabta taa jirto oo la wajibaar gadatay qofkaas oo qalbi la wajibaar gatay marka ma la dhigi karo marka inta saxdidan heli kartaa أحمد اللي راح حوالينا شارك جوابه حسن علي سلام هل تك وين ما كشاف ليها واكم خلاها حتى سؤال بقويدي يعني فودر تكا وحاو فيدي كاسد سؤال شفيدي حتى سؤالك راح هذا عن قوانا وعجلين وبكتب واب إلا واب سؤال واب إلا واب أصوح الصنع إن شاء الله اي هذا مسنت عبد الرحمن استلام السلام وكان حكارا واشتت حكارا واتاب سواب قدم معناه ما دام اسمه سهر يا عبد الله وضع اه يسمى وحولها الأولى وحول انه ما جرته معناه ما حاله طاب سوق هذا صار وصور لكن ولد كحر المجرم ما المي وري كيف إذا استي ولد كحر معين أو فانتورا مرك ولد كي فانتون كوي كان بحيان صوت أوب بحيان وحيد لهم مرك هرا صلاة بس نعين صلاة هي مرك زوج بورين
waxay u guurintoon. Marka waxay la mid tahay qof oo hormuud isticmaalaya oo telkoma soo bandhigaa dhahay ama somtela soo bandhigaa dhahay sidii markuu u soo guurin. Hadda marka waxaa la sugaa walad oo toone inay soo buliyaan, laakiin ilaa waxaa laga yaabaa laba habeen inay kugu qaadan karto, sababtoo ah lacagtii jeen eedbo 2 days la qabtay, qof walbana uu ka faa'iidaystay waladkiis uu ku xirtay. Haddii qalad dhacana way arkayaan, sida ka arkayaan tirada dadka oo daabacday ama taab samaystay iyo tirada ku xirata waladka way isma fiirinayaan, isbardhigayaan. Haddii ka yaraato tiradaas, waxay leeyihiin laga muddo dheeri ku dareynaa marka weli, laakiin walad laguma xirin, waa laga warsugaa. Haddii soo sheegaan waa soo gelinaa insha allah. اوكي استاذ انا ما سمعت. ايوه عبد الرحمن خلاص استاذي ابو سلامي لما ساعات نفس ساعات نفس سلامه وحاره مركو ودنا كما قال لي اختي اروح البن انس يا علم انا في عيني مرك الله ما سمعت السؤال كذا بدي اقعد عمر انا استاذ انا يربط بدنا وحي استان همستر يو تاب سواب يو مركا waxaa umaleynaya hamsterka in lagu xiri karo exchange-gaaga. Marka maxaa xigu qofka, laakiin in dad waxaa jira aan ka warqabin exchange in lagu xirayo, marka see looga faa'iideysan karaa oo yani aysan waxaas fursadan uga faa'iideysan karaan, waxaana aysan uga lumin. Haddii qofka exchange uu ku xirtana maxaa xigu? Hadda midda hamster la dhahayo lacagahan qaarkood way qariyeen shuruudihii koonanka lagu qaadanayo, laakiin hamisterkun baad way cadeeyeen. Dadku ma qarnin, waxay dhaheen birhawarka aa lagu qiimeynaa qofka lacagta uu qaadanayo. Sidoo kale waxaa lagu xirnaay walad la yidhahdo ton ton soo degso samayso fariiskaaga oo tixan dheerka ah screenshot ka qaado, emailka ku shubo. Hadduu kaaska hadhumo, lacagtaadu ka dhunto. Marka kaas samaysatid, backup baa leedahay toonka. Markaad backup dhaadid, kadib baa hamisarka ku xirineen. Adiga markaad toonka ku xiratid, laba faa'iido leedahay marka walad ku xiratid. Waxaa laga yaabaa maalin uu qatarka xun yahay in la dhaho deadline oo walada lagu xirinayo, sidii dhacday jeen oo kale claimka maxaa la dhahay middo loomaa la isku qabtay, kadib qofkii ku xiran waaye kuma xiran karo. Qadnu ka halaabaa laga yaabaa, inuu telefoon kaa jabaa laga yaabaa, in aad xanuunsataa laga yaabaa, waladkaada se xiro. Markii waladka lagu xirtay airdrop maxaa dhacayo? Marka airdrop waxaa jirta criteria, marka lacagaha qaar waxay dhahaan gas fee la iska raaban. Gas fee waxaa loo yaqaanaa tusaale markii lacag kale aad bedelaysid commission fee laga qaadaa. Waxay dhigi karaan 1,000 xabo $5 la iska rabaa, 1,000,000 la iska rabaa, adi lacag waa la iska rabi doonaa oo gas fee ah marka loo deergaroobo. Qasab waa gas fee la'aan airdrop ma qaadanaysid, laakiin marka la barbar dhigo lacagtaa qaadan doontid iyo gas fee ga yar, gas fee waxaa laga yaabaa in 1,000,000 coins hadaa $100 ku qaadid oo xabadiina 0.5 lagu fo hawada faa'iida joogta. Hadii mar walba waxaa waaye take the risk or lose the chance. Allah airdrop markii oo hadda waladka lagu xirtay waxaa xagaa claimkana waxaa ku hoos jirto laba qodob inta badan. Qodobka koowaad waxaa waaye gas fee-gaaga diyaar muu tahay oo lacagta lagu soo xabilaa, transaction fee loo yaqaano. Qodobka labaadna waxaa waaye shuruud, boqolkii xabo waa intaas ma haysataa aa ku xigto. Marka hamister oo kale adduunku dhan bubulaaru ka yahay indhaha lagu haayo barhabarka la badsado. Barhabarka sida loo badiyane muuqaal ku sharxay soo dhigay YouTube-ka. Sidoo kale waxaa badsanaysaa barhabarka badsatid waxaa ku balansi kugu badanaa, sababo saddexdii saacba malaayiina helay. Ma fahamtaa maleema? Waafaham mustaqbal ma san taaj sekala. يا كوحيو محمد حسن اسمه
تاب سواب إذا هم استخدموا يا إذا هم استخدموا عمل مياه مسوى حواي وسي عادي تاسع إنا فهم الله ما صدق أوكي تاب سواب كم كم ده سكر تاب سواب كم سويح مركز سوق جشيد قيب تنحق وتطاوى الشرق marka laga soo tago waxaa jirta qayb hadda ay idin sharaxay oo idin sheegay oo geeska ah dhinac bidix ku taallo oo puusti qoran tahay qaybtaas 24-kii saacba mar waxaa lagu ogol yahay qayb gluub qoran tahay 3 mara waxaa lagu ogol yahay inaa hulac taabsatid hulacaas wuxuu ka saacidaa halkii mar in lacag badan aad qaadatid markaa garaacanaysidna 5 faraa garaacanee qaybta ku xigtana وانرجي هو انرجي قاعد بحسن ودمين وقرعني هذا ناس سدح مر لو قولي له ما لنتي مركز سدح مر سدح مر لو قولي له تا تسكياس مسجلت وقولي له وح كلمة لقيته هي الليفل كله كله هنا ضح كل شيء بنو عبد الله بن عبد الله اسك خاط نيتك السلام عليكم استاذي ما له مقلع والله مقلع ده استاذي وما حد سنت هاي اد يا اد كان اللي قال نوفا يدين السيدي وما تقعنا سيدا adigoo aan kharash iyo magaciisi iyo shuruudo kale midna aysan ku xirnayn aad noogu faa'iideynaysid aad baan kaaga mahadcelinaynaa intaa kadib ustaadi waxaan lahay su-aal yar inaan ku weydiiyo oo aan hadda codkaagi ka dhexelay waladka marka lagu xiranayo qofku airdropka uu maaragtay ka shaqaynayo waladka lagu xiranayo waxaan u malaynayaa inay wax yar iga khaldan yihiin marka erayada fareeska ah ereyadaas anigu maan weelayn waladka marka hore qofku uu ku xiranayo connecting walad baan iska niri kadibna waa dee shaqada iska wadnay ma garata marka ereyadaas ama phrase-kaas haddii qofku marka hore oo wax isku xirayo uusan xifdin dib loo heli karaa ama maxaa xal u noqon karaa midda kale oo waxaan rabo ustaadi inaan ku weydiiyo waxa weeye airdrobyadan oo dhan ma waxay ku wada xirmayaan waladka toon mise mid walba wuxuu wataa waladkiisa u gaarka ah oo wuxuu rabaa in walad gaaro isagu uu leeyahay gaar loogu xiro waa mahadsantahay ustaad adiga mudan su-aasha waxaa waa 2 qodob issaaran horta airdrobyada hadda inta badan waxay dhaheen waxaan kusoo fasaxaynaa toon ama toon lagu xirnaa marka laga reebo bloom oo waxba lagu xirin ama wallad aan lagu xirin marka toon sababta ugu bateen maxay tahay horta exchange-ga toon la yiraahdo way cusub tahay waxay sameynaysaa community fara badan lacagna way leedahay oo coin la yiraahdo toon leedahay hadda coinkaas oo toonka la yiraahdo bil 2 bil ka hor xabadii $2 marisa haddana xabadii 7 doolar ay xoogaa imaruusaa weli mararka qaar 8 doolar ay gashaa sababta kor u qaaday waxay tahay waxaa badatay raadintii ama airdropskan game developer-a sameeyaan marka waxay ka faa'iideysanayaan janiska way wacayaan qoladan waxay leeyihiin anaga nagu soo wareega ama waladkeena soo saarta su-aasha labaad soo laabto oo ah
maalmihii ugu horreeyay oo la sameynayay waladida ama toonka kale, hataa toonkaa isticmaali, sidoo kale taleefankaaga furo waa kuu sheegi karaa. Markaad toonka furtid, qaybta waladaa tagaysaa, kadib qaybta bilix, qaybta midig oo kore ku dhufanaya, meeshay ku qoran tahay backup oo furaha ku dhufanaya. Kadib waxaad leedahay show recovery phrase, continue waa leedahay, nambarkii baasweerka aad gelisay aad gelinayay oo aad xasuustid afarta nambar ahaa, kadib fariiska kuu soo baxaa. Hubiyaa leedahay ama screenshot ka qaadanaysaa meeshaa rabtaa geysanin. Aan kugu celiyo waladka toon gal ustaadi waxyar halkaa waxyar iyo hagel ustaadi waxaan rabaa inaan galo macnaha waladyada mid ka mid aan rabaa inaan galo si aan u raaco tilmaantaada kuwayoga kale oo waxaa laga yaabaa inaan kulligood saas aan ugu wada xigtay anigu ofrays ma hayo marka kuwa kale kaasaan ka tixraaci doono. Toonka gal waxaan galay hamister baan galay, maka laabta maya toon gal toon waladkii laftigiisa waladkiisa galay toonka. Ha waa galay wuxuu soo furmay qaybta walad soo kuma saarna oo buluugi hoose. Ha waa ii saarantay walad meesha ay ku qoran tahay xagga boorsada xagga qaybta kore ee midig sitin soo kuma sawirna calaamada sitinka. Ha ku dhufo sitingiskan taabtaa miya waxa u koraya backup soomaa oo qufil ku sawiran furaha ku sawiran ku dhufo. Kadib show recovery ku dhufo continue da afarti nambar a gelinaysa geli show recovery ima soo qorin laakiin ustaadi wuxuu ii soo qoray backup back up markaan iri wuxuu ii soo qoray back up kalu ii soo qoray haddana dhib ma leh luuqa kaal soo hadla anaa ku habeenaa astaadi haye haye waa mahadsan. Markii aad ka baxno group qaybta commenty ku soo qor waa ay kalla igu soo qoro haye haye islaam ku socdana waa mahadsan tahay adiga cali cali qari qari ustaad aad iyo aad umahadsantahay ustaad su-aal aan qabaa oo mister kumbad su-aal ka qabaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay mister kumbad markii lasoo saarayo lacagta oo lagu bedelayo kale wax lagu qiimeynayo dhibcaha urusinaysid miya oo shaashada kare aysid mise leefanka bar awarka ay haysatid oo kor oo ku haysatid coin sida labadaas kale lagu qiimeynayo ustaad shirkada hadda mister kumbad waxay sheegeen in laysku qiimeyn doono breakfast per hour. Marka dad ah waxay qiyaasayaan waxay leeyihiin breakfast per hour over balance times tab waxay ka wadaan micnaha breakfast per hour oo loo qiimeeyey balancigaaga oo lagu dhuftay in taabkaagu yahay taabka waxaa laga wadaa marka qaybta bidix bartaabka markaad ka taabanaysa xashada inta kugu soo baxayso sagaal mee kuu tahay kuu mee kuu tahay afar iyo toban mee kuu tahay taas aa lagu dhufanaya sheegayeen marka ma la hubo laakiin iyaga waxay sheegeen in profit per hourka lacagta lagu qeybinayo waxaa laga yaabaa inay dhahaan balansigaaga oo adi aad haysatid aa waxaa loo qeybinaa profit per hour ama waxay dhihi karaan profit per hour waxaa loo qeybinaa balance ama waxay dhihi karaan inta profit per hour aa haysatid oo coine waxaa lagu qiimeynaa inta balansig ah tusaale qofka haddii uu haysto 500 kun ama 200 kun ama 100 kun oo bar haysto waxaa loo qeybinaa marka waxaa inta uu haysto balansiga marka way sheegeen laakiin exactly waxa loo qeybi doono ma la yaqaan waa iska mal abaal inta kaleeto. Gabagabadii yaa kale su-aal qaba xasan cali maga iska qaad ahaa macalin horta waa mahadsan tahay waxaan kuweydiin lahaa macalin su-aal dhowr loo su-aalood ba kuweydiinaya su-aasha kuwaad waxa weeye hadda sida bixel oo kaleeto
waxaa lagu xiranaya kwc waa okay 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 x baa lagu xiranaya okay x marka waa exchange okay x ma leeyahay wax verification ma u baahna passport waxaad u badanaysaa horta passport la'aan marka haddii uu u baahan yahay verification passport yainka inuu baahan karaa rabana ee jawaabta su-aasha labaad waxa weeye gas fiiga hadday sheegaysay oo ah macnaha kan warta iyo shuruudaha ku xiran ka mid noqon karto gas fiiga haddii aada haysato anu hadda lacag hadda waxaa haystaa oo kale mafan baa haystaa oo dadku marka hore ka faaystaa marka notcoin oo kaleeto kugu jirto toonkii marka mika kugu jirto iyada gaa firi ahaan fii ahaan ma u bixin kartaa mafan maxaa dhahda notcoin eh ka faaiidaystay inkastoo marka horeeto laba qaybood bahayd qaybta hore shuruuda ku xiran 10 million ba ku xiran 10 million lagama faaiysa qayb labaad baa jira oo kaleeto oo maining kaleeto lahaayeen qaybta kalea ka faaiidaystay xataa hadda waa wadaan oo kaleeto maalinmaa galabta u dambeysay arkay 0.01 baa laga siinaya bir hawarka qof marka qaybta labaad ka faaiidaysa qaybtan haddana waa ku jira marka notcoinka ma u bixin karaa gas fee ahaan maanaa notcoinku wuxuu qoraya qiima uu qoraya lacag buu qoraya $7 bay qoraya mar marka ma ku bedelan karaa isaga horta qofka ugu wareeg oo aan ka maqlay inuu notcoin ka faa'iidaysta waaye anaa hadda notcoin kama faa'iidaysanin laakiin janiskeed wuxuu igu dhaafay waxaa jiro telegram oo AI aan isticmaalo oo ii sheego lacagahan cusub ama boodka soo baxa bishii maarso 18-keeda oo boodka ii soo sheegay in lacag notcoin la jirto oo free lagu qaadanayo ana marka waa dhayalsaday inay waxa macquul ahaynaa ka dhigay haddana bishii abriil 18-keeda oo ii soo xasuusiyey wuxuu idhahay waad ku qabday notcoin oo ka faa'iideyso tabswa sidiyo ku baraarigu marka notcoin iyo haddii gas fee waa jiray sababta wuxuu ku jiraa dadkii free ka faa'iidaystay markii lacag transfer lagu sameynaayo waxay kasoo baxaya blockchain kale galay marka blockchainkaas kasoo baxayso qof ahaayo waxaa gas fee yar lagaa qaadaa marka oo adig kugu jirto tusaale hadda anigu waxaan haystaa lacag la yidhahdo bitcoin waxay ugu jirtaa bybit bitcoin weli ma soo baxeen marka maalinkii agadana ethereum ay taalay gaasna laga qaaday hoosay garacda hadda laakiin waxaa rajeynaya inay kor usoo kacdo bitcoin sikad game waay gas fiiga shirkadaha qaar way dhaafi karaan sababta waxay u aaneynayaan haddii investors badan ay soo helaan oo ballan qaaday in lacagaan suuqa gala doonaan gas fiiga joojinayaan gas fiiga ayaa bixinaya marka anaga ma ogin marka in gas fee nagala rabo inaa lacago ku tashanaa su-aasha kale oo ah OKX horta exchange sida Binance camal waayo pixel firstnet OKX please ma lagu xiranayo Bybit ku xiran kartaa Binance ku xiran kartaa laakiin kuwaas basboor la iska rabaa OKX basboor khasaba waa la iska rabaa laakiin meesha ku xirnuunu waa web triga ama walladka waa marka walladka iyo verification isla qusayaan xitaa haddii ku dhahan verification agaaga baahan yahay oo lacag mala bixi kartid marka haddii lacag mashka uu soo dhacdo passport soo samaysanaysaa ama laysnaa samaysane waa gelinay marka xeelad kalaa jirto oo la suubiyo laysnaa soo samaysane oo ama walaalkaa leeyahay muji ku oo kale oo magacaa ku qoran waa lagu fuliyaa KYC mise oo cadna la baxda daa u baahan taha suuqa wejiga qofku qoran inuu ku edya bisaa la rabaa sidoku mi saaran yahay in badan ku maraayaa jiro laysan ku eg raadso ama basaboor ku eg oo magacaaga camal ku qoran yahay ama magaciisa ku samaysane loo gudbisanaya intaas naqish waa san cali oo hadlaa maleena muhali haa ustaadow ku salaamay waxaad ii sheegtaa hamister qambaadka hadda invitation kaararka qaar wuxuu ku weydiinaa 9 oo 3 9 qof oo kale ifgare
marka haddaan iska daayo oo aan iska taabgaraysto kaarakan aan gareeyo brefet per hourka aan saa'id ka dhigo caadi maxay tahay mise inaan wax ifaad garay waayo su-aashaedi kale waxay tahay taab iswaab haddaad igu horeys aan maqlooyaa haddaan hadda galo wax faa'iida ma ka heli karaa su-aasha ugu horeyso oo ah mr combat mr combat kaarka sagaal qof ku xiran tahay asigaba faa'iida laga helaa faa'iidii laga helaa waxay tahay wuxuu ku kordhinaa profit barhaw kuu kordhinaa profit barhaw qaabka loo kordhiyane waxaa ka mid ah markaad kaar gadanaysid qeybta kaararka laga helaa profit barhaw laga kordhiya 9% haddaad qaadan weyso maalin friya jiro haddaad 9 heli weyso muhiim ma aha waa katay kartaa aa 5 million aa ka tagta adaa ka sabarta 5 million iyo profit barhaw kukordhi lahaa marka maalmo friya jiro qof layska rabin oo qof lagaa rabin hadda maantoo kale caadi ahayd dadba layskama rabin waxaagaa gashanaysa marmarka qaar waxaa jira marka kaarka la kusii xiran oo lagu dhahaa kaar hebel soo fur oo lebel hebel soo gaarsiiyey kuwaasoo kale bis mara qaar la keenaa laakiin invitationka hal qof inaa heshid adaa kuu fiican taha sababtoo ah mara qaar kaarar cusuba imaado oo profit barhawarkaaga kordhinaya waa inaad marka halko qof ama labado qof aad linki u dirtaa xataa xaafada dadka joogo labado qof adiga yee isticmaalin linki kale ha furtaan hadii linki u furaan qof haystaaba kodanka labaad marka taabswaab waaba lacagtii ugu horreysay aan ka bilaabnay airdrop qaybta binka saaran tahay ka ugu koowaad waa daabis waab waxaa lasoo fasixi rabay bo 30 email bisha lasoo dhaafay 30-keedaa ballansaneen u diyaargaroonay xataa zuuma u ballansaneen in habeenkaa isku dabaaldegno aa u ballansaneen 29-ka bishii may ee waxay soo qoreen inay dib u dhigeen ilaa bisha julaay twitterka kusoo qoreen hadda weli waa sugeynaa hadda waxaa u maleynaa waxaa ka dhiman maanta 28-eed 29 30 31 saddex maalina hada sida la hub yahay oo la ogyahay kaarsan waxay bilaabeen maanta marka kaar la qaadana ilaa 1 million waa ka faa'iideysan kartaa waa sii geli kartaa adiga waan waayey waxaa kaaga roon waan dadaalay waa ku fa sigal muhalliyaa ka xiga waxaan u malaynayaa inay su-aalihiidan kawa dhammaadeen marka waxaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka intaan insha allah 1 July haddii aan wax isbedelin kulan saaca malaa qabanaynaa oo zoome haddii abrade soo baxo oo waxyaaba in layska caawiya u baahan tahay waa iska caawinaa insha allah qaabka ugu xirleen waadadeena iyo qaabka aan si ilaali lahayn iroriska haddii lacagtaan adduunka o dhan waa la iscaabinoyaa telegramyaa la samaystay sidii lacagaa lagu faa'iideysan lahaa weli muhiimadda loo samaysana waxay tahay in lacagta la maamulo anaga waxaa rabaa lacagta inaan holdi gelin aanan gadin insha allah midii kale oo aheyd tradingkii aan sameynaynay oo memecoin iska cusba iyadana sidoo kale insha allah kulanaa soo qabanqaabeynaa telegramka soo dhigi doona wixii muuqaale ah oo quseeyone youtubea soo dhiga insha allah subscribe soo saaro asxaabta loo shagreeyo waan idin salaamaa waqtigiina kumaadsan tihiin aada idin salaamaa habeen wanaagsan aadin leeyahay jimco wanaagsan sabti wanaagsan mahadsan tahay ustaadi intaasoo kale anaguna